السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا الهنتين مال بوجوكتان وإذا سلام يا ولالها مسلمين تأخير كجعل مال والبو الدنيا ذكا جوكتان كوبي هبنو تهي يا كوبي مالونو تهي وحان هاي ولالكين وريا عبد الله بالغري مركل ولاليال وحان لجوغنا أبسو مالياد ودباتسان كنو الحرادة قحوتيك إفو قحوتيك كينيا أبسو مالياد وحالي رهدا سلاة سلاد إساق إبراهيم وأبسو مالياد ودعا وكوحانوسان xarada xariyaha qaxootiga dhadhaab gaar ahaan xarada ifo oo ka mid ah xariyaha qaxootiga dhadhaab ee aabaan Soomaaliyeed sida aad muqaalka uga joodaan waa nin dhibaateysan oo xanuun markaas uu soo ritay ee sidaad aragtaanba ee gacmihiisa wax kuma qabsan karo siday dadka ehelka ama qaraabada ay noo sheegeenna ee jidinka ama wax qoodashada way ku adag tahay inta badan ee xanuunkiisa waa la garan waayo gudaha xariyaha qaxootiga dhadhaab waxba waa loo qan waayay siday ehladiisa inoo sheegeen marka walaalaha Soomaaliyeed ayuu jecelaystay inuu soo bandhigto xanuunkiisa si ay wax uga qabtaan waa nin xaasa oo ciyaal leh oo reer leh mana haysto wax qutulyoon ah oo marka reerkii iyo caruurtii lagu dabiri karo sidoo kale waa caafimaad ku raasan karo xariyaha qaxootiga dhadhaab inta badan hay'adaha samafalka ee ka howlgali jiray waayada dambe howlgab ayay noqdeen oo waxaad moodaa inay ka gaabiyeen haatan xaaladu way adag tahay inkastoo inta badan maartii dadkan qaxootiga ay ku tiirsanaayeen waxyaabaha ay bixiso hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan amuraha qaxootiga ee UNHCR aabaan Soomaaliyeed marka waxa uu hadda miciin badayaa walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee muslimiinta ah meel waliba ay dunida ka joogaan kuba dibadda jira iyo kuba gudaha jooga iyo kuba Soomaaliyeed jiraba walaalaha Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanaynaa sidii aad mar horeba noogu soo gurma jirteen baaqanada iyo cabashooyinkaanada aad uga soo jawaabi jirteen in aad ka soo damqadsaan aabaha Soomaaliyeed ee xanuunsan si aan dhoolashiisa caafimaad wax uga bedelno gogosha uu ku saxdo waad aragtaan waa halka hadda aan ku fadhino hoygiisa waa kan dhinaciga midig daashka ah caruurtiisi halkan ayay kula hoydaan gogol ma haystaan raashin ma haystaan wax ay haystaan ilaa abuurta ma jiraan walaalaha kheyrka jecel ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ayaanu ku codsanaynaa inay soo damqadaan oo nala soo garab istaagaan kana soo jawaabaan baaqanada oo ay soo caawiyaan walaalkeen waa aabbaheen waa nin waayeel waa nin da'ah insha allah bidnillaahi kariim waxaan jeclahay sidii horeba aad iga barateen in muuqaalkan muuqaalkiisa xiga uu noqdo mid farxad badan oo idinka bedda oo ka bedelan midka hadda maanta aynu ku suganahay insha allah walaalaha kheyrka jecel marka waxaan ka codsanaynaa inaad soo caawisaan hadda ma hadli karo oo ma awoodo inaan telefoonka inaan makarafoonka u dhiibo oo uu si toos ah dareenkiisa iyo xaaladiisa caafimaad oo ula hadlo walaalaha muslimiinta ah saas awgeed ayaa igu dhalisay in aan halkan soo fariisto oo idinla hadlo oo baahidiisa aniga idin soo gudbiyo waad mahadsantiin ilaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi wa bacdu walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin walaalkeena sheekh salaad waxaan idinka codsanaa inaad soo caawisiin si wanaagna aad ku soo caawisiin hadday adduunkun baa lasku caawiyaa waxaan waa maal adduun waa laga tegi marka walaalkeena muslimiinta waxaan codsanayaa si sidaa wanaagsan inaad farxaddaana aad ugu soo jawaabtiin asagana aad ka faraxsiin nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhi marka walaalkeena insha allahu tacaala ha loo gargaaro ha la garab qabto daawo u baahan muddo 2 sano uu fadhiyaa oo sarir uu saaran yahay xanuunkan waa la fahmi laayahay marka insha allahu tacaala bal calooshana waa taa aragtiin way bararsan tahay muuqaalkiisa uu isbedelay haddee hala garab qabto waa wan haddee muslimiintu waxaan codsanaa inaad soo garab qabatiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu